dhageystow ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka kusoo dhawaada warka duurnimo ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar goobelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo isniin aqoodo xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog abdullahi maxamed shakuur warsama oo si weyn u bahdilay saddexda maamul goboleed qorqor lafta garan iyo guudlaabe isla markaasina sheegay in qorqor uu taageeray muddo korsiga farmaajo qorqor waxa uu noqonayaa laba wajiile waa uu qoslayaa midiga musharaxiinta mucaaradka hoosna farmaajo ayuu kala socdaa sidoo kale diyaarad siday lacag fara badan oo lagu qabtay magaalada muqdisho siyaasiga abdullahi maxamed shakuur warsama oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan go'aankii baarlamaanka ayaa shaaciyay in axmed qorqor uu taageeray muddo korsiga farmaajo horey waxaa loo ogaa in madaxda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay taageereen muddo kororsiga farmaajo halka qorqor uusan caddeyn mowqifkiisa hase yeeshee qoraal uu soo dhigay Facebook-giisa ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku eedeeyay saddexda maamul goboleed in ay taageereen muddo kordhinta loo sameeyay madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday iyaga oo aan wax la tashi ay la soo sameynin baarlamaankooda wasiiradooda iyo bulshada inteeda kale sidoo kale wuxuu intaasii ku daray in saddexdan maamul ee daabacsan filla Soomaaliya ay ka arkeen dadkooda isla markaasina ay go'aanka ku sitaan jeebkooda sidoo hadalka u dhigay maamulada Jubbaland iyo Puntland ayuu dhanka kale ku amaanay sida ay ugu kalsoon yihiin dadkooda baarlamaankooda iyo wasiiradooda oo ay la tashiyo la sameeyeen kadibna si cad uga biyo diiday arrinta muddo kororsiga oo uu ku tilmaamay sharci darro Farmaajo isaga irdaha u soo xiray wada hadaladii doorashooyinka kadibna hoggaamiye kooxeed noqday ma jirto cid xiisa u qabta la kulankiisa ayuu si raaciye musharrax Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo horey warbaahinta dawladda ay u shaacisay warqad la sheegay inay si wada jir ah u soo saareen maamul goboleedada Galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo lagu taageeray go'aankii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee muddada 2 sano ay loogu kordhiyay Si kastaba Soomaaliya ayaa gashay xaalad cusub oo jahwareer ah kadib markii lagu kala kacay wada hadaladii ka socday teendada afisyon ee magaalada Muqdisho isla markaasina farmaajo ugu sii daray muddo 2 sano ah arinta ayaa waxa ay sii noqotay kaaf iyo kala dheeri dhinaca kale war culus ciidamada garoonka aadan cadi oo qabtay lacag tiro badan oo la socotay diyaarad ka timid dalkaasi Kenya sida warbixinta lagu sheegay ciidamada amaanka garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa la sheegay inay qabteen lacag tiro badan oo dalka la soo geliyay Warbaahinta dawladda ayaa ka soo xigtay taliyaha ciidamada booliska General Cabdi Xasan Xijaar iyo ciidanka saldhiga booliska garoonka caalamiga ah ee aadan cadde waxay gacanta ku dhigeen lacag tiro badan oo sharci darro ku soo gashay dalka ayaa lagu yiri lacagtaani ayaa la socotay diyaarad ka timid dalkaasi Kenya waxaana la sheegay in baaritaan dheeri ah lagu sameyn doono sida warbixinta ku sheegeen warbixintan ayaa lagu daabacay warbaahinta dawladda taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa yiri waxaan bogaadinayaa ciidanka saldhiga booliska garoonka caalamiga ah ee aadan cadde oo gacanta ku dhigay lacag tiro badan oo sharci darro ah oo si sharci darro ah ku soo gashay dalka lana socotay diyaarad ka timid dalkaasi Kenya baaritaan dheeri ah ayaan xilligaani ciidanku ku hayaan ayuu yiri taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed dhinaca kale Mareykanka oo dib u soo celiyay saraakiil uu kala baxay Soomaaliya saraakiil ka tirsan tababarayaasha Mareykanka ee ciidamada danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay dib ugu soo laabteen xerada tababarada ciidamada ee ku taala garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeelada Hoose saraakiishani oo dalka ka baxay kadib markii amarkaasi bixiyay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa haatan dib ugu soo laabtay si ay u bilaabaan tababarka ay siiyaan ciidamada kumaadooska Soomaaliya ee danab Qaar ka mid ah saraakiisha Mareykanka oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada danab ee ku sugan xerada Balidoogle ayaa waxa ay u sheegeen in Mareykanka uu garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed isla markaasina halkaan ay ka sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada Soomaaliya sidoo kale waxa ay saraakiisha sheegeen inay kordhin doonaan tababarada ciidamada danab oo hakad galay bilihii la soo dhaafay kadib markii saraakiishii Mareykanka ay fariisin ka sameysteen dalalka Kenya iyo Djibouti saraakiisha ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxa ay tababar siiyaan ciidamada kumaadooska danab waxaana mararka qaar ay ka qayb qaataan howlgallada dhinaca cirka ah ee lala beegsado ururka Al-Shabaab fadlan dib u daawar keeni hore ee calaamada media xog xasaasi ah ciidamada saadaq joon oo isku bilaariyay xaafada kale iyo dhadhaqaaq ciidan oo ka socda magaalada Muqdisho xubin ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo ku geeriyooda dalkaasi Faransiiska wararka ka imaanaya xaafada shirka ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamo daabacsan taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir saadaq joon ay fariisimo ka sameysteen xaafada ka baxsan shirka isla markaasina isku hareereeyeen
ciidamadan oo ku gaashaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ayaa fariisimo ciidan ka sameystay xaafadaha kala ah Balaagsi iyo Baar ubax iyo shir kale oo ka tirsan degmada Hodan sida laga soo xigtay dad goob joogayaal ah sidoo kale ciidamadan ayaa dhufeysa ka sameystay meelaha ay ku sugan yihiin iyagoo ka cabsii qaba in dawladda federaalka Soomaaliya ay duulan xoogan ku soo qaado ciidamada daabacsan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo magaalada Muqdisho waxa wali ka taagan xiisada u dhaxeysa dawladda federaalka iyo taliyaha hore ee booliska gobolka Banaadir General Sadaq John kaasi oo xilka laga qaaday 12kii Abriil kadib markii uu ka hor yimid muddo kororsiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaasina kala eryay asaate Farmaajo ayaa ka qaaday xilkii waxa uuna ka xayuubiyay darajooyinkii sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa taageero xoogan u muujiyay General Sadaq John waxaana ay ku baaqeen in laga difaaco haddii weerar kaga yimaado dhanka madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo inkastoo dawladdu sheegtay in aysan wax tallaabo ka qaadi doonin laakiin taasi lama aamini karo maadaama jiidadka badan ee xirtay dawladda ciidamada dhaqdhaqaaqyo ee wadan hase ahaatee Sadaq John ayaa isku ballaariyay xaafadahaasi cusub xubin ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo ku geeriyooda dalkaasi Faransiiska Professor Maxamed Cabdi Gandhi oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ahaana musharax madaxweyne ayaa ku geeriyooda dalkaasi Faransiiska Professor Gandhi ayaa lagu soo warramayaa inuu maalmihii tagay halkaasi ku xanuunsanayay kuna geeriyooday isbitaalku yaala halkaasi hase yeeshee weli wax faahfaahin ahay lagama bixin xanuunka halkaasi ku haleelay musharax gaandhi waxa uu ka mid ahaa aqoonyahanada soomaaliyeed ee aadka looga dambeeyay taariikhda isirka soomaalida wuxuuna bartay culuunta dhulka bulshada iyo dhaqamada bulshooyinka isagoo laba shahaado sare ee BHD ka haystay culuntaasi waxa uu horey u soo noqday wasiirka gaashaandhigga ee dawladdii ku meel gaarka ahayd ee madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ee uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo ay soo wada shaqeeyeen Mr. Gandhi ayaa ka tacsiyay geerida Sheikh Sharif waxa uu yiri waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa murugada iyo geerida Professor Maxamed Cabdi Gandhi oo ay soo gaartay inuu ku geeriyooday dalka Faransiiska ayuu yiri Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Professor Gandhi waxaan isbarnay 2006 xilligaasi uu ka shaqeynayay dhexdhexaadinta dawladdii ku meel gaarka ahayd ee madaxweynaha ka ahaa Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf iyo midowga maxaakiimta wuxuuna ka mid noqday isbahaysigii dib u xoreyntii ee Asmara isagoo dawladdii aan madaxweynaha ka ahaana ka soo noqday wasiir ayuu yiri Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Professorka hadda waxa uu ka mid ahaa madasha xisbiyada qaran oo uu gudoomiye ku xigeenka ahaa iyo midowga musharaxiinta wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed oo dalkiisa u soo shaqeeyay wuxuuna ahaa aqoonyahan Soomaaliyeed isagoo sidoo kalena qayb ka ahaa dhismihii dawlad goboleedka Jubbaland waxa uu muddo dheer ku noolaa dalkaasi Faransiiska waxa uu ahaa 72 sano jir marka uu geeriyooday Allah u naxariiste dhinaca kale xildhibaan hore oo dhaliilay siyaasadda madaxweynaha Koonfur Galbeed kadibna la xiray ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxa ay xireen X xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf Xasan Balag oo ka tirsan baarlamaankii koobaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaan hore Xasan Balag ayaa ciidamada booliiska kala degeen gaari uu la socday sabtidii mar uu marayay inta u dhaxeysay garoonka diyaaradaha shaati gaduud iyo saldhigga dhexe ee Baydhabo isagoo ku sii jeeday hoogiisa oo ku yaala magaalada Baydhabo lamaha amniga iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed weli wax faahfaahin ahay kama bixin sababta loo xiray X xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf Xasan Balag hase yeeshee waxaa xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay uu dhaliilay siyaasadda madaxweynaha Koonfur Galbeed lafta gareen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta u sheegay in ka hor inta uusan tegin magaalada Baydhabo Xasan Balag uu magaalada Muqdisho uga qayb galay shirar looga hadlayay tacadiyadii ciidamada booliiska ka geysteen magaalada Baydhabo bishii December ee 2018kii markaasoo dadweynaha reer Baydhabo ka gadoodeen xarigii Muqtar Robow halkaasina shacab badan lagu xasuuqay hadda ma jirto qof dhaliili karto lafta gareen haddii Baydhabo ay tagtana xabsiga ayaa la gelinayaa calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid